deputy governor unu hadda ka hor 2013 marka aan campaign ka galne oo laba round soo sameeyne ee wuxuu nu watay 13 mca county waa 13 ayuu watay marka aan laba round soo galne aan u yeere waxaan dhahay muse iraan dhacan ma jecel meeshaan aniga deputy governor ka siibana waa ka baxa maxaa yeelay waa dhici doonaa markaan muse waa ogyahay arrinta iyada haddana markii labaad oo lii dhahay warniyo deputy governor inaas noqotaan rabnaa waxaan dhahay meesha horta miqa mca oo ka taagan udm 30 ma gaarayeen haa mbyaalkan ayaa ku jiro bashiiraa ku jiro oo aadan xaaji ayaa ku jiro 6 mb waa ku jiraan haa mallahubaa cabdi muudinaas tiimka ku jiro haa war maa naga dhaaftiin meel kale deputy lagu sheegaa may ay dhaheen waxaan ku dhahay cumar saalaamul ku jiraa haa ma la hubaa haa waa tigaan dhahay waa soo galaa meeshaas saasaan ku soo galaa aniga saasaan ku soo galay markaan walaalayaal soomaali xoogaha wax baa naga qaldan haddii aan soomaali nahay waxaad la socotaan nimin walaalaheen ah oo 3 gruub ah aa xisbi nin gaal aas leeyahay ay isku qirbinayeen oo lacag ku bixinayeen weliba dadkii iska lahayna waa ka carareen kukuya iska lahayd waa ka wada bixin udm ay galeen ayagana intaay tagaan ay lacag ka bixinayaan waxaas wax macquul maaha waa maadsan wax macquul eh maaha xisbi ninka xisbigan muslina iska leh soomaaliya iska leh remandera iska leh 5 county aasna ka taagan yahay war anaga xisbigayna markii aan soo galayna layna uma gelin lacagna kama bixinin xisbi anaga milki u leena aan galne waa shay alxamdu.